بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي الكرام كسو دواد إن شاء الله موقع العصوب ولالي الانت أنا مركة هوري قد قلن موضوعنا وأحقية لباد سوير هذا أما تصويرك إن شاء الله تعالى أن ربو إنا نذين دمسترو مركة كوات كسالي النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صلي على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربي هدين بركيه ولا ليال إن شاء الله مرة بين هذا الكديريو ما دام أنت نهرتي آد وبدنتهاي وحن جعل إن سوى ذو أذين كنا نور لا جريم وقال كآد وذو ما سنتين قلت ما حن كوجس وجد بيني لبعضن كتفسير وقومي مسن لقى قري لقنا الديوان قليه صورك مدك واد هذا ريو كارك أنا التلفون كي جا إسكاس صوريا هذاي جبر عن القبين ركتو هي شخصي أول مركز كذا المنا هي شخصي كله إنه كوس صوره الجوال كمشهد كاس أو مقال كاس يحط المامية إنه جرو إنسان مركز أما قف مركز سعديا أو كاجه لي أو مركز kada labandoona dadka adiga markaasi kugu wareysan inuu markaasi u sheegan xiriirka iyo dhaqanka markaasi uu leeyahay iyo sulukeedkaaga si uu markaasi guur kugu soo bandhigto yaani qofba ku doonaa sidoo kale mufasiriinta arinkan waxa ay markaasi tahdiid gabadha uga dhigeen maxay leey sawirka waxa uu suurigelinaya qofka markaasi inuu muujiyo dhaqdhaqaaqaysay iyo markaasi taxarukaadkiisa iyo dhaqanadiisa muuqda sida caadiga ah saadarteeda riyada waxa ku jirta raqbo ama jacayl ah guur aad u weyn oo shakhsi markaasi isqarinaya uu rabo inuu ku guursado markii uu xaqiiqsado shakhsiga markaasi riyada ku jira munaasabada yaani inay u imaanayso inuu ku guuleysado yaani qad rasmi ah guura aragtida jawaalka si guud ahaan riyada gabadha la qabin wuxuu tilmaamayaa guur waqti dhow ah laakiin shakhsiga markaasi loo qoray nasiibkeeda ah inuu noqdo zoojkeeda uu noqonayo qof bilad kale ama magaalo kale ka imaada wadan kale ama markaasi isla wadanka jooga laakiin mid walba markaasi uu ku nool yahay gobol ama mandiqad ama markaasi tuulo ka fog qofka kale hadii uu sameeyo qof shaqeeya oo amaal ah riyadiisa inuu meelo kale dadoonayo manaadad kale duwan oo sawiraayo isagoo telefoonkiisa isticmaalayo taa waxay ka dhigan tahay calaamad u tahay inuu ka fikirayo inuu markaasi tacaawun la sameeyo ama gargaar ganacsi wadamo kale duwan si uu markaasi faa'iidadiisa ay u korodho riyada sawirka meedkaas la sawiraysid riyada sawirka la galaysid qof meeda ama dhintay aragtida qofka riyada ku jira isagoo markaasi sawir la galaaya ama iskala qaadaya qof dhintay waxay ka dhigan tahay rajadiisa iyo tumuxaadkiisa uu rabay inuu xaqiijiyo in aysan markaasi dhameystirmeynin si caadi ah ahdaabtiisa iyo yoolkiisana ay dhimatay riyadaas kadib aysan xaqiiqoobi doonin saa darteeda aragtida riyadaas waxay ka dhigan tahay inay risaalo tahay in waxa uu qorsheyaalay wixii uu degay ee hore ay dhammaadeen sida qofka u dhinto oo kale ay u dhinteen laakiin qofka riyada ku jira waa inuusan quursanin marka uu arko ama ogaado arrinkaasi uuna dadaalaa maxaa yeelay dadka guuleystay ee caanka adduunyada taagan waqtigeena maanta waxay soo fashilmeen waxyaa waqtiga kala duwan yacni marka riyadaas fashil bay tilmaameysaa qofka haddii uu ku sii dadaalo oo taxaddi fara badan sameeyo waxaa laga yaabaa inaad markaasi awood u yeelatid inay ku noqoto yacni namuudaj ama sambal aad markaasi kaga sii gudbayso sidaa darteeda qofka riyada ku jira waa inuu sameeyaa qorshayaal cusub mustaqbalkiisa kana fogaada khaladaadkii hore uu galay sawirka markaasi meyd la galaysid waxa uu tilmaamay qofka riyada ku jira inuu in badan markaasi ka fikirayo maalmihiisii lasoo dhaafay ee xusuusihii murxaqa ahaa ee fiicnaa sidaa darteeda yacni waxay ka dhigaysaa yacni wuxuu ka fikiraa yacni xusuusihiisii oo dhibaatadii murugada taana waxay ku siyaadinaysaa inuu kasii fikiro saasna sabab u noqonaysa qofka inuu wax badan uu horumarkiisa ka istaago inuu hore usii socdona markaasi kasii cabsado yacni fashilkiisu ka fikirayaa haddii uu doono qofka riyada ku jira inuu bedelo noloshiisa nolol cusubna bilaabo waxaa laga maarmaana inuu qaato yacni xanuunka uu ka qaato yacni daafic qawi ah yacni dhibaatada uu ka qaato inuu ku dhiirado si uu xaqiijiyo mustaqbalkiisa wax badan sidoo kale waxyaabaha kale laga sheegay waxaa ka mid ah tafsiiraadka mashadkan oo kale marka aragtid mashaakisha adag ee qofka ku dhacaya mar dhow laakiin ilaahay subxaana wa tacaala muddo kadib uu ka saarayo riyada sawirka shakhsi caana isla sawiraysid hadba yacni mihnada ay leedahay riyadan sawirka qof kale la galaysid tusaale ahaan markaasi qof oo tamthiila ama qof markaasi mumathila wax matala oo aflaamtaf matala actor ah
hadii qofka markaasi riyada ku jira uu sawiro tiro badan oo markaasi la galo ama ka qaado oo xusuus qor ahaana mid ka mid ah dadka wax jila ee la yaqaano, yacni riyada marka waxay tilmaameysaa inuu jiro shaqsi been kuu sheegaya qofka riyada ku jira uuna jecel yahay inuu ku dhumiyo oo markaasi wax badan feyk kuu sheego xaqaaiqda iyo waxyaabaha saxda ahay jirana uu kaa lumiyo si aad khasaaro ugu dhacdid. Mufasiriinta waxay tilmaameen riyadan iyadoo markaasi timsaalka ama tamthiilka jelitaanka kasoo qaadanaya inay tahay in markaasi qofkan mawaaqiftiisa ay fariisanayaan oo aysan ama markaasi waxyaabaha go-aanadiisa ay yihiin kuwa feega oo aan sax ahayn. Qofka heesaaga waxay tusinaysaa aragtidiisa sawirka aad la galaysid dadka heesa ee la yaqaana inuu yahay qof insaan maakira oo been dadka dhagra noloshiisa qofka riyada ku jira, uu raacayo khuraafaadka, uuna jecel yahay in qofka riyada ku jira xaalinka uu ka tago diintiisa kuna socdo meelaha dadkaas ay ku socdaan bidcada. Markaasi sidoo kale xatii uu markaasi uu ku qanacsan yahay qofkaasi wuxuu toos uga fogaanaa iimaanka allah subxana watacala rasuulkiisa, waxayna noqonaysaa qofka inuu gaalabo oo markaasi ilaah ka magangalnay. Qofka banooniga ciyaara oo kale hadaa aragto adoo sawir la galaya dadka laacibiinta ee la yaqaano, riyadu waxay ku tilmaameysaa in qofkan aakhiradiisa uu iibiyey iyo diintiisa maxaa yeelay kuratul qadam ama kubadda waa ciyaar. Sidaa darteeda waxay tilmaameysaa qofkan uu aaminsan yahay yacni lahwiga iyo markaasi istihzaarka diintiisa ka cararayo inay tilmaameyso dadka diimaha ahludiinka ah. Haddii qofka markaasi qof markaasi munshidiinta ah nashiidooyinka qaada xusuus ahaan uu la galo, riyadu waxay tilmaameysaa waa riyo ugu wanaagsan qofka uu ku riyoon lahaa dadka caanka ah ee dhankaasi, waxayna mashadkaas u tilmaameysaa inuu qofka aada ilaahay ugu dhow yahay subxaana wa tacaala waqtigan la joogo uuna sameynayo waxyaabaha laga rabo oo shacaayirta diiniga ah si weyn, sidoo kale uu ihtimaam siinayo qur-aanka iyo xadiista nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam, uu nasadiisa ka fogeynayo, hawadiisa iyo shaydaanka ka fogeynayo. Sidoo kale mufasiriinta kale waxay leeyihiin suluukiyaadka shaqsigaas uu leeyahay xaqiiqiga ah. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin insaanka caanka ah ee riyada ku arkaysid haddii uu yahay qof markaasi la jecel yahay akhlaaq fiican leh, mashadkaas waa khayr. Cagsigeeda qofka doocan yahay riyada ku aragtay laakiin bulshada dhexdeeda akhlaaqdiisa ay xun tahay oo waxyaabo xun sameynaya diinta uusan jeclayn, qofka riyadaasi marka waxay ka dhigan tahay qofka xulmiga ah, riyo xun oo ah sumcad xun qofka riyada ku jira inay imaanayso. Muxuu yahay magaciisa? Waxay raaceen culimada qaarkood qaab fariid ah oo riyada lagu fasiro ah in shaqsiga magaciisa la raadiyo oo daliil weyn ay ka dhigtaan. Tusaale ahaan, haddii shaqsiga mashhuurka ah ee aad arkaysa riyada uu leeyahay magacyada sida nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam, magaca nabiyada la yaqaano oo maxamed, axmed, maxamuud iyo mustafa iyo wixii la mid ah, magacyadaasi waa magacyo wanaagsan, waxay ka dhigan tahay riyada qeyb weyn oo ka mid ah riyo wanaagsan yacni oo bashaaro ah. Sidoo kale magacyada macaanida ay xambaarsan yihiin sida magaca Kariim, Cabdiraxmaan, Cabdiqafuur iyo wixii lamid ah, magacyadaas waxay tilmaamayaan adadkaysiga iyo sidoo kale qofka inuu jecel yahay khayrka. Sidoo kale qofkaasi ilaahay ma rumayn jiray oo muwaxid ma aha mise ma ahayn qofka caanka ah dadka muuminiinta muwaxidiinta uu yahay, riyada markaasi waxay wanaagsan tahay, wayna ka fiican tahay dadka caanka ah ee gaalada muwaxidiinta ah ilaahay rumaynaya subxaana wa tacaala, waxayna tilmaameysaa qofkan in uu haddii uu dadka gaalada arko uu ka fogeeyaa rabbigiisa ihtimaam oo badan siinaya adduunyadiisa iyo mataacada dunyada, yacni inka badan aakhira uusan ihtimaam lahayn. Muuqaalka kore qofka ku arkaysid, inta ugu muhiimsan ninka ama haweeneyda caanta ah ee riyada ku arkaysid haddii ay tahay markaasi mid mutashaxima oo dharkeeda midabadeeda qurux badan yihiin soo jiidanayaan, madharkaasi kuusoo muuqanaya, haddii qofka dhar qariib ah oo wasakhaysan uu xiran yahay riyada ciriiri bay tilmaameysaa, iyo qofka in xaalad xun uu galayo, qofka sheekada waxyaabaha laga sheegayo riyada dhexdeeda, haddii shaqsigaasi uu waafaqo in sawir aad la gashid isaga, sidoo kale hadallo war wanaagsan kuusoo gudbinaya kalimaad soo jiidashada riyada waa akhbaaraad wanaagsan, iyo qofka in uu guuleysanayo oo energigiisa fiican yahay. Qofka haddii uu kaa diido inaad sawir la gashid oo kale uu ku yiraahdo sawir ma galayno, riyadaasi waa yacni waxay ka dhigan tahay ama hadallo oo jarxi ah dhaawaca ku geysto oo ku ihaanaysto, mashadkaas waxa uu caddaynayaa inuusan khayr ahayn haddii shaqsigaasi munshid diini yahay ama qof caalim fiqiga kitaabaadka yaqaana. Shakliga sawirkaad arkaysa, sawirkaad qurux badan yahay, midabo wanaagsan saaran yahay, wuxuu ka fiican yahay sawirada fool xun markaasi midabadiisa aan fiicnayn. Sidoo kale dhoola caddaynta labada dhinac markii sawirka la iska qaaday way ka wanaagsan tahay dadka caraysan markaasi
حمانة تلماميسا صور كأن لقى لي بقر كا واحد المامين رمزي آح إن بقر وريدة كجس ومغضة إن قف كريدة كتر على قدر بالله سبحانه وتعالى وين تهي سادرت إذا قف كا مركي وصور لقى لي أما بقر كلقى لي وحي شارته إذا عدا الله سبحانه وتعالى ألا وين هذا اللي ذهي يعمل كسبان قف كاسمر والبصمين الدين تيسا أحسنات كيس آخر وزيادة سو قف كريدة كتر دو أركميت كمان بقر هذا اللي قانو عدالة دي أود لوي قانو كدبنا صور لقى له ريدة واحد المامين سجس لماذا إيه عدالة إيه خير كقف كاسمر والبتاعين هاي سيدو كلا صور كبقر أما مدحونا لا يقانو هو مركزي أودي سيا جبروت كسي ذل مجي سادت كيس كوهايو ريد وحنتا وحيت المام يسا لباتوين إني كوي معنى سقف ريد كجرا كلما بقر كو على سني هاي كلما ريد أي دقنين تهاي سوين قف كاسي لو قد جيو صور كألا جل يسيد مدحونا دولة دو حيت المام يسا إن قف ريد كجرا وهلا يوم مال تربضن قف ريد كجرا دو يقف عمر جيسوين هاي وحكي لين تاي أبال مرين إنه نلالد وهلا يو بدل سينا أما جنا وهلا يو وكذا جيس قف رحسن قف كحالين كهدي ويا هاي قف مركزي دوت كل شراء يو فمل يدات كيس كل شراء كديمنا مركزي يعني كلاقاتان لحل كوده أو أستجح حق يسمى حبلا جسينين ريدا صحيح تمام يسا إن يعني قف كانوا جلا يو قضايات فربضان سد عادي جو كتره صور كألق جلس مدحونها لبدينا مركزي وتشيدين أي سعادة راح حكم غضو حكى لي أنت هاي إن قضاها محكمة ضا أذى كوه حكم دون طاق خبر ونعكسن كوي معنا إن شاء الله لحل كأجون دمسترنا الهلي دونتين ريدا تصوير كشخصية شخصي هدي ومركزي صور كقاضو شخصي ريدا كتره ويقانو قف كعادين ويقانو ريدا وحتمام يسا حالين كنا لشيء يسا إنه كنا لي الدنيا وبلا صاحبة سد درت إذا وبا هاي صاحبة عصب سي وحلو سي أي مركزي قولي قرب استاق وقصم يعني ريدا تصوير كورق قدر الصور هايو مر القرقود ريدا أحلام أضغاث أحلام من قانون يسا هدي قف ريدا كتره أرضي ويهاي أما تعادك تو كديمنا ومركزي مر والبمركزي عادي استينو ورقد حكوس ورسي وحصوص وقلك تو من سيرو حلي هاي أوراق ضاسي قف كمركزي صور هايو هدي أي مركزي صدر أي كب وحاني معلومات ربضا ريدا سي وحيوتا جنت هاي وربحين مصيريا وقف كان نلاش يسقو سالسان إيمان يسا ورقد هدي شكل جذو يهاي من سوجي دشلة وقروح بدن أخبارات بيوت المام يسا فرحات بدن هدي ورقد هاي وسخ لي هين مش مقال كاسي وحيوت المام يا أخبارات عن فعلين وقف كاسي عواقب كوكين يسا وحنين بيوت المام يسا ميدب كا ورقد لقو صورة هدي وحدي هاي وريو ناكسن لعدو ناكسن بيوت المام زقفك هوين أمانين هنقضه هوين القبة ديركتورية إذا أيده مركزي يعني صور يسا ورقد فربضن وحيكلي جنت هاي مال تربضن إن هليسو قفت حاملة ضديت هدي أركتور ورقد تربضن وريدي ذكوركتي وميدب كود عادي هاي وحوت المام يسادرين كذا حسلوني ذا أيو حنون كينو كذا ما ذي نول الفرحات بضن يكونوا شهي صور كقف كميت كا شكل كقف كدينتي لغة نديسة وقعنا هامرك الدنيا جوجي يمج عيسى يوحيا فربضن وحيكلي جنت هريدا مسؤول بيكت وحبضن بيكت المام يسمرك كواد قف كاسي هدي وكسر موقف مركزي شكلي لجو يقانو إفتيم يا راحة أما إفتيم عرف أتجون أكسر مقدس ريدا أدب في عن تهاي وحين تمام يسا ينقف كاسي ريدا كتيرة ووحي سيقف كدنتي هدي وكم ذي هاي أهل كيس أما صاحب كيس من دلابات هدي قف كاسي دنتي ويحيدت كأهل الدين كلقنا ذو ناكسن أي حيد يعني ريدا وحكر ينتا إيمان كي تقوض قف كريدا كتيرة يدا قف كاسي ريدا دنتينا أي أم وجنسه سوين أهنا ذو شكل يسقروح بدني هاي مكان ديس آخر وكتير جوين أهل جني هاي مدى سد حادة ديركتو جبر عن القبين ريدا ذا هوينا إجرن هي صور دمتي وقت هراء اسم مجيء ذا هوينا ذا سين منا ليرادو أي ريدا كوارت إذا صور رجلا يسا وحكي لهم أنت مصرين تليهن قفت عصير ريدا كتر توحى حقيقة ويدون تل محي لي مجيء منا وحكي لجاي هين عمد إله سبحانه وتعالى تربضا ووقف كاسي كم نيسان يوم آلات وح لقوص وراء ورقدة حد دكوص وبغضان آلات كي مكان كذا يعني كاميرات كه سجود هم واحد دليل ويهين أنتوا ضبطن لو استعمال يعني وح بالضيان صور كه أما إن الاستعمال كراه وحين الدليل تهاي آلات كاسي هدي يهين كو إبرة وحكي لي أنت خوف كين وحكاه لاوي يعني هدي كاميرات ده لاوي سنتهاي هدي قف تريد كوجبت عزبتها مثلا لجور سنين أي أركتو قلب كاسي كاميروين كآه ورقدة وح لقوص وراء أي أركتو مرك شخصي أي جعشة هاي أو إسق أي هذا صور كقاضي هريدا وحكي لي أنت هاي عقد الزواج إنس جور سنت doonan oo dhexdooda macnaa ay ku guuleysan doonaan haba dheerate muhiimada sawirkan waxay ka dhigantaa warqadaha waa bishaaro maxay leeyeen mubashiriinta waxay leeyihiin culimada warqadaha waxay bishaareynayaan yaani ay adkeynayaan waxyaabaha muhiim ah nolosha shakhsiga reer ku jira sida tusaale ahaan inuu heli doono wax milkiyadiisa leh ama kitaabka ama warqadii nikaaha kaamirada sawirka lagu qaadayo qalabka ama tooliska ugu muhiimsan ee sawirka lagu qaado waa kaamirad qofka reer ku jira doorko isagoo markaasii heesta ama ay burburtay kaamiradiisa
waxa calaamad u tahay inuu san ihtimaam farabadan siinaynin qaybaha kala duwan noloshiisa. Sidoo kale ayada la-aanteedana markaasi ay wax badan markaasi ihtimaam la-aantaasi wax badan kaga halaaweyn oo xaqiijin karay. Tusaale ahaan, qofku waxa uu ka gaabiyaa salaadiisa ama waxyaabo ka mid a maadigiisa ama cilaaqada familkiisa la leeyahay. Haddii xaalimku yahay qof xaasla ah, dhabaxaan uun arko kaamiradiisa oo aan waxba qaadaynin ama ay jaban tahay yacni ama markaasi jab gudaha uga jiro, waxay ka dhigan tahay qofkaasi waajibaadkii aabanimo ama zawjanimo zawjadiisa gudanaynin. Qofkan waa inuu mas-uuliyaadkiisa fiiriyaa, sida ugu fiicanna uu u gutaa si uusan ilaahay kugu ciqaabin subxaana wa tacaala. Qofka xaalimka ah haddii uu doono inuu markaasi shaqsi sawir ka qaado ama nafsadiisa sawiro kadibna raadraadiyo kaamirad si uu markaasi sawirka u dhaco laakiin uusan helin ay ka lunto sabab un ha noqotee, waxay ka dhigan tahay qofkaasi waxyaabo farabadan oo maxaraad ah uu ka fikiray inay ka dhumaayeen. Tusaale ahaan, inuu wax xasuusto dakaagiisa, xikmadiisa, inuu wax tadbiiriyo, iyo sidoo kale fikir mandiqi ah inuu la imaado, iyo qudraadka caqliga uu lahaa qofkaasi inay ka lumaayaan oo xirfadiisa lumayso. Haddii caasiba ay tahay qabar aan la qabin, ay sawiro ay qaado riyada iyo kaamirad markaasi loogu talagalay sawirada isticmaalaysa, waxay ka dhigan tahay akhlaaqdeeda fiican dadka kale inay si fiican ula dhaqmayso, aadaab leh. Sidoo kale riyada waxay ugu bishaareynaysaa inay soo socdaan waxyaabo fara badan oo manaafic ah oo u sababaya dadka kale inay tacaamul wanaagsan kula dhaqaaqdo. Sidoo kale waxaa u imaan doona waxyaabo fara badan oo iyada markaasi ay samaysay wanaaga oo dadka ay u soo celin doonaan oo markaasi shukri ahaan loogu soo celin doono. Riyada sawirka fotografiga ah lagu sawiro mashadkaasi waa kala duwan yahay wuuna kala xiiso badan yahay. Marka koowaad, xaalimka haddii uu arko yacni sawir fotografiga oo shaqsi ahaan loo sawiray, shakligiisana uu qurux badan yahay, midabada la isticmaalayna aada u soo jiidanaya riyada, waxay ka dhigan tahay waa sixa nafsiya caafimaad ahaan qofkaasi inuu wanaagsan yahay. Muqaad waxay tilmaameen mashadkaasi waxa uu caddeynaya wax badan oo sifaadka shaqsigaa ay ugu weyn tahay qofka awooddiisa iyo ku adkaysigiisa, sidoo kale in ay caddahay yacni daat ahaan qofkaasi shaqsiyan awood uu leeyahay in dadka kale uu siiyo maxabada iyo kalgacaylka ay rabaan. Dhankeeda uu ka helo iyagana ixtiraam iyo qadarin dadka oo dhan, maxaa yeelay waa shaqsi wanaagsan oo toosan oo qalbigiisa wax xaqdi ah ama wax naceeba uusan ku jirin. Midda labaad, qofka riyada ku jira haddii uu arko isagoo markaasi gacanta ku haysta sawir shaqsiyad ah oo uu yaqaano ama uusan garanaynin laakiin ay xun tahay qaabka loo sawiray iyo wejigiisa ama dharkiisa jaajaxan yahay, waxay riyadaasi rumuustaasi tilmaamayaan dulli iyo dacfinimo qofkaasi asiibaya. Waxayna caddeyn mufasiriinta sababta taas ay tahay, yacni dareenkiisa oo xun mar walbana markaasi mar walba isaga markaasi uu dulminayo shaqsi oo isaga u dhow. Haddii sawirka sidoo kale shakli iska soo muuqato isaga uu fiirinayo yacni nafsadiisa fiirinayo fiirin xun si dhaba, waxayna ka dhigan tahay inuu mar walba ka gaabiyo, uusan awoodin inuu markaasi difaaco nafsadiisa ihaana iyo dhibaato kastoo ku imaanaysa uusan dadka kale iska celin. Yacni midda saddexaad, hadduu arko qofka riyada ku jira koox sawira oo fotografiga gacanta lagu sawiray oo saaxiibadiisa iskuulka xilliga caruurnimada, riyadaasi waxay u adkeynaysaa inuu yahay qof insaan saafi ah, niyadiisa wanaagsan tahay, qalbigiisana daahir yahay sida carruurta oo kale, inuu sidoo kale ku raaxaysanayo yacni barinimadooda, qof beri inuu yahay oo aan dambi lahayn. Sidaa darteeda dadka aaggiisa jooga isugu keena si uu markaasi cilaaqad wanaagsan ula sameeyo, si ay uga faa'iidaystaan awooddiisa saxda ah ee wanaagsan, ay u siiyaan jacayl iyo markaasi iyo cadfiga ay u baahan yihiin si uu u siiyo. Midda afaraad, sawirka fotografiga ah ee qadiimiga ah ee riyada ku arkaysid riyadaada, haddii sawirkaasi familka yihiin kadibna qaab markaasi farxad leh aad ku aragtid oo wejiga familkaada qurux ka muuqato iyo dhoola cadeyn, riyadaasi waxay xusuusinaysaa cilaaqadka adag ee idinka dhexaysay adii familkaasi waqtigaasi aada wada nooleedeen. Riyada way xun tahay, gaar ahaan haddii kuwaasi ama ehelka ay dhinteen oo markaasi sawirkana kaaga soo muuqdo adiga keliga aad joogtid. Riyada waxay tilmaamaysaa inaad aada uga baahan tahay jacaylka iyo markaasi amniga aad ku haysatay, sidoo kale inaad hadda dareemaysid faraaq kelinimo, uuna jecel yahay qofkan inuu markaasi la kulmo mar kale famil kale oo dareen wanaagsan siiya sida ehelkiisii hore uula noolaa. Midda shanaad ee ugu dambeysa, haddii uu arko photographic yacni tiro badan oo markaasi buum ku jira ama album, mashadkaasi isagana wuxuu ka dhigan yahay haddii buumkaasi ama albumkaasi shakligiisa qurux badan yahay, uuna markaasi qaabkiisa qurux iyo daakhilkiisana uu xambaarsan yahay, waxay ka dhigan tahay qofkan qof oo yacni daakhiliyan qalbiyan qof awood badan oo wanaagsan u yahay oo sacaado fara badan. Mashadkan wuxuu ka dhigan yahay riyada u tilmaamaysaa qofkan inuu soo qaatay cumrigiisa acmaal wanaagsan oo diina ilaah jecel subxaana wa tacaala, laakiin haddii albumka uu wasakh yahay, shakligiisana xun yahay, uu jajaxan yahay, riyada waxay tilmaamaysaa in qofka riyada ku jira sanawaadkiisa inta badan kusoo qaatay waxyaabaha ficneen iyo shahawaadkiisa. Assalaamu calaykum.